gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midowga Yurub u qaabilsan oo xarunta maxkamadda sare ee Soomaaliland booqasho ku tagay. Safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxda kale ee maxkamaddaasi, waxayna ka wada hadleen qodobadani soo socda: in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo iyuda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland waxa uu uga mahadnaqay iyuda taageerada ay siiso hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo guud ahaanba Soomaaliland. Gudoomiyuhu waxa uu dhiirigeliyey in iyudu iyo beesha kale ee caalamku inay u soo leexiyaan Soomaaliland taageerada caalamka ee ay ku lahayd qaybteeda ay u qalanto Soomaaliland. Waxa kale oo ay ka wada hadleen doorashooyinka dalka ku soo food leh iyo doorka ay ku leedahay maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xarunta maxkamadda sare ee Soomaaliland, waxaanu ku soo dhammaaday jawi safkarad. Michael, safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya, ayaa bartiisa Twitter-ka qoraal u soo dhigay. Waxa uu ku oomaanay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland shaqada uu qaranka u hayo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.